kulanti wanaagsan daawade al ku soo dhawaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyo istuudiyaha universal ee magaalada muqdisho. qodobada wararkan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta go-aan ka gaaray hannaanka doorasho ee dalka, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ay baarlamaanka federaalka soomaaliya u fadhiyeen. xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan xeerka madaxweynuhu uu go-aanka kaga gaaray hannaanka doorashada ee waddanka soomaaliya. aqalka golaha wakiilada ee somalilan ayaa maanta la horgeeyey xeerar kala duwan, kuwaasi oo ay soo saxeen ilaa 5,000 oo qof oo ka mid ah dadweynaha somalilan. ururka haweenka qaranka soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqaha bixiya in gargaar bini-aadanimo oo deg dega ay la gaaraan dadka ay colaadaha iyo fatahaadda isugu darsoomeen ee ku nool magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan. wararka dibaddana waxaa ka mid a dowladda waddanka afghanistan ayaa xaqiijisay dilka hogaamiyihii alqaacida mullah akhtar mansuur, kaasi oo la sheegay in lagu dilay duqeyn dhinac cirka ah oo ay sameeyeen diyaaradaha maraykanka. daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. u diyaar garooba wararkaasi warar kale waan goor dhow idiin soo gudbiya anigoo cabdulaahi axmed nuur. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta xeer uu soo saaray ku ansixiyey hannaanka doorashada ee waddanka soomaaliya, kaasi oo maalmihii u dambeeyey qodobo ka mid a muran uu ka tagnaa, islamarkaana baarlamaanka laga sugayey in ay go-aanka gaaraan. zakariye maxamuud ayaa warkani inoo faahfaahinaya. arrimaha doorashooyinka uu soo dhow awgeed ayaa muranno ku aadan go-aan gagaarista qaabka ee u dhici doonta doorashada dalka ayaa noqotay mid wax badan ay ka hadlaan baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud. fadhiga baarlamaanka ayaa la filaya inay go-aan gagaarista ay gaaraan xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya kadib markii ay soo gudbiyeen xubnihii loo xilsaaray inay soo hubiyaan qoraalkii qaabka doorashada uu soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya. in xildhibaanada aan usoo jeediyo in arrintan ay tahay arrin masiiri ah oo aada muhiimad gaara u leh ummaddeena iyo dalkeena iyo horusocodka sidii aan uga badbaadin lahayn dhibaatooyin kale, waxa ay ila haboon tahay in arrimahaas ay u kala yaallaan iyo shuruucda idin hortaallo kulligeeda sida ay xildhibaanada qabaan waa u wada jeednaa. waxaase aan ku talinayaa in aanan ku degdegin oo aan u talo ballaarsanno qolooyinkii kale oo talooyinka nala wadaagay ayagana way fadhiyaan. waxay naga codsadeen in marta in muddo ah ay arrimo ka shaqaynayeen ay shirkoodan hadduu u wada socdo in fursad aan u siino ilaa maanta ilaa berito in maragta ay wixii oo aan ku wada midoobi karno aanu gaadhno. marka maanta aan shirkeena dib u dhigano ilaa berito haddii la yidhahdo inaa saa igu raacdanaan jeclahay aan talobarsano. xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa sugayay waqtiga u qabtay gudoonka baarlamaanka ayaa maanta waxaa warbaahinta jarjaraad u qabtay madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud, waxaana uu ka hadlay go-aanka gaarista hannaanka doorashada dalka iyo in laga maarmay go-aankii laga sugayay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya oo ahaa hannaanka doorashada dalka. waxaa ii caddaatay in ay adag tahay baarlamaanka federaalka in uu go-aan wadar ogol ah dhexdiisa ah uu ka gaaro arrintaas. sidaas daraaddeed maanta waxaan soo saaray xeer madaxweyne oo tilmaamayo sida looga gudbayo marxaladdaas adag, iyadoo baarlamaankana aan u turayno oo aan diidayna in kala qaybsan dhexdiisa ay dhacdo. beesha caalamka iyo shacabka soomaaliyeed labadaba waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ee soomaaliya in ay ka go-an tahay dalka in ay doorashooyin ka dhacaan si nabada uga dhacaan. baarlamaan cusub, hoggaan cusub, maxaan ku irahday xukuumad cusub dhammaan waqtigeedii ay yimaadaan oo sidaasi dowlad dhisidii soomaaliya ay ku hana qaado kuna dhaqan gasho. daa-uud aweys afhayeenka madaxtooyada soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay xeer madaxweyne oo maanta ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. sidaa darteed wuxuu xeeriyey qodobka koowaad in la dhaqan geliyo go-aanka madasha hogaamiyaasha qaranka ay si wada jira u wada qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii bisha abriil sannadkii 2016.
iyo soo bandhigidda hanaanka doorashada sanadka 2016 ee 30-kii bishii Abriil sanadkan 2016 ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u gudbisay golaha shacabka federaalka. Laba, in hanaankan loo adeegsanayo doorashada 2016 oo keliya marka ay dhammaato muddada dastuuriga ah hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta. Qodobka labaad, kow, in la ilaaliyo mabda'a dastuuriga oo ah in aqalka sare ee baarlamaanka ay matalaad ku yeeshaan dhammaan deegaanada Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Labo, suurtagelinta habka ay ku imaanayso matalaadda Muqdisho aqalka sare xalinta wixii tabashaa go'aanna looga gaaro shirka soo socda ee madasha hogaamiyayaasha qaranka. Zikri Mahmoud, Universal TV, Muqdisho. Haddaba shirka jaraa'id ee madaxweynaha iyo xeerka uu soo saaray kadib ayaa waxaa haddaba shirka jaraa'id ee madaxweynaha iyo xeerka uu ka soo saaray hanaanka doorashada ee dalka ayaa waxaa saacadii u dambeeyay soo baxayay warar sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka ay ku kala aragti duwan yihiin go'aanka madaxweynuhu ka gaaray hanaanka doorashada ee dalka. Telefoonka waxaa ku jira xildhibaan Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan, may maqli kartaa? Waa ku maqlaabaan. Waayahay. Xildhibaan, sidaad u aragtaan xeerka madaxweynaha uu maanta ku ansixiyey hanaankii doorashada ee dalka oo maalmi u dambeeyey baarlamaanku uu ku madlanaa? Waa mahadsan tahay adeer macaane. Madaxweynuhu wareetiye qaraar uu soo saari karaa, laakiin kan maaha wareegto ka socda halka go-aan xukuumadeed wareegto kusoo saraari karaa, go-aan baarlamaanna wareegto kusoo saraari karaa. Dowladdan dowlad baarlamaanteeri awqaaye muxuu ahaa, waa dowlad shacab awaaye, marka ma aha awood oo shaksi ah oo isaga leeyahy dalka uu ku qabsaday, maaha madaxweynuhu madaxweyne waaye. Laakiin labadaas wareegto oo midna xukuumadda ka yitimaada midna baarlamaan ka timaada ayuu kusoo saari karaa go-aan madaxweyne. Marka go-aan khaldan aad u aragtaa? Waa khaldan yahay, waa khaldan yahay. Bisayn ma jiro, waa waxaan laga fiirsanin, waxaan dood baa socotay. Marka waa bisaylka iyadoon la gaarin uu ka hor dhacay, inuu hor dhacaan qabaa oo arrintaas bislayn. Waaye xildhibaan Cabdiraxmaan, dabcan madaxweynuhu hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in isagoo ka fogaanaya khilaaf baarlamaanka dhexdiisa ah iyo dib u dhac ku yimaada doorashada waddanka uu go-aankaasi qaatay. Miyaysan arrintaas idiin muuqanaadinka? Maya, waxba khilaafa ma jirin. Waa la socoteen, dood baarlamaan baa socotay, lix dada baa la keenay, shan waa laisla ogolaaday, halka kaloo cabasha laba qaybood oo midna beelaha dhexdooda wax la xallin kara ahayd, oo caasimadda la tegey iyo qabiilha lagu qaybiyey iyo waxbaa naga dhiman ahaa, iyo qayb ahayd aanba hadda dib in loo dhigay u baahan tahay oo sambaahi weyn loo qabin oo maanta xilliga jiro oo mid amni iyo mid dhaqaale iyo ilaahay mid siyaasadeedba laba aqal ay maanta Soomaaliya awood u helin. Aragtiyadaa siyaasadeed ee socday oo wax yaroo undooda ay ka socotay, waayo waxa meesha ka socday ma ogiye wax dhibaata oo maanta wareegtaa kugu soo saara ma jirin. Mar haddii ay sidaan wax u dhaceen madaxweynuhuna go-aan gaaray, haddii aad tihiin mudanayaasha baarlamaanka maxaad yeelaysaa? Walaahi baarlamaanka guddoon bay leeyihiin, golay leeyihiin. Guddoonkooda markuu u cilaamiyo golaha oo golaha la isugu tago, aragtida ay qabaan ay kasoo saarayaan wax haddaan uga hor dhaca ma laha. Aragtida ay ka qabaan bay markaas kasoo saarahayaan oo ay gogasha ay leeyihiin ay uga soo saarahayaan iyo golaha ayagu leeyihiin. Aad buu umaadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo ka waramaya aragtidiisa ku aadan go-aanka madaxweynuhu ka gaaray hanaanka doorashada ee dalka, isagoona dhaliilay go-aankaasi. Dhinaca kale waxaa telefoonka ku jira xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Xildhibaan Maxamuud, haddii aad imaqli karto dhinacaaga, xeerkan madaxweynuhu uu ku ansixiyey hanaanka doorashada ee waddanka sideed u aragtaa? bismillaahi raxmaan raxiim. Waa xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux. Go-aanka madaxweynaha iyo xeerka uu soo saaray madaxweynaha waa kii waajibka muqadiska oo maanta loo baahnaa weeye. Waaye, maxaad ku tiri sidaa xildhibaan? Waxaan ku yidhi muddo hadda hal sanaha waxaa soo jiitamayay ama hadalka go-aanka madasha baarlamaankana waan joognay meel maana jirin, waan raallina, waan ka ahayn, waanaan ayidaynay
anagu taagan ba moosa lagu day xukuumada iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dad badan oo xildhibaanada shamada ay ayidayeen taageerayeen soo socday en maal wasaaradihii iyo wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda shaqo khususiyeed iyo faafinta kulliga ka shaqeeyay en laakiin xaadir baan waxa soo go'aamiyeen booweyno keenay en waajibaadkana waxa nagala qulnaa waa ka hadalnay aragtidana dad waa kala fogaatay waxaan aadidi baan hadda ku jira waqti haadir ah xildhibaan laakiin dhinaca kale ma weysan ku muuqan in shaqadii baarlamaanka ay lahaayeen aan loo deynin oo madaxweynaha iyadoo markii horeba la go'aamiyey in waxa ay ku heshiiyaan madasha la horgeeyay baarlamaanka iyana ay meel mariyaan in haddana laga daba tegay oo madaxweynuhu uu xeer ka daba geeyey maya saas maaha ma saas maaha madasha markii la soo bilaabay baarlamaanka waa loo soo bandhigay guddiga ay qabsadeen ismiikarku madax ka yahay ayagaa ka qayb galay raallina waana keen waxay noo keeneen waan guddoomid hadda lagu gabsan yahay waa waxaa weeye farsamada qaabka wax loo sameyna qaabkiin aragti kala fog oon waqti loo hayn buu dadki kala aadi ma garat laakiin dastuuriyan arrintan sideed u aragta adiga dastuuriyan waxa arkaa madaxweynaha waajibka kale uu gudan kara oo rasmiga waxaa weeye in uu maanta waddanka celiili galo uu go-aan ka gaaro waxaa la leeyahay madaxweynaha isaga oo musharax ah oo xilkan u tartamaya haddana habkii doorashada kama madax bannaane isaga ayaa weli go'aamadeedii gacanta ku haya walwal arrintaasi ku saabsan miyaanu kuu muuqan xildhibaan maxamuud doorashadii lama gaarin madashaadii baa laga shaqeynaya doorashadii lama gaarin doorashada markii la gaaro maalinta la gaaro doorashada maalintaas baa laga hadlayaa oo qoladii doorashada iyo cidda qaabka leh hawsha ay la wareegaan maalintaas baa laga hadlaya hadda doorashadii lama gaarin ani xildhibaan baana isna madaxweynu yahay waqtiga xaadirka waayo kaasi wuxuu ahaa xildhibaan maxamuud cali dhuux oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo taageeraya go-aanka madaxweynuhu uu ku meelmariyey hannaanka doorashada ee dadban ee waddanka soomaaliya odayaalii waxgarad ka kala yimid gobollada dalka soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada qardho ee gobolka karkaar halkaasi uu dhowaan ka furmi doono shir ay leeyihiin isimada soomaaliyeed nimca xasan bakaal ayaa warkani qardho ee naga soo dirtay abaara saaka subaxnimadii hore waxaa madaarka diyaaradaha magaalada qardho soo cagadhigatay diyaaradii labaad ee siday isimo iyo salaadiin kasoo kicitimay magaalada muqdisho ee caasimada dalka isimada ayaa kasoo kala jeeda gobolada bartamaha iyo koonfurta dalka iyadoo horey qardho ugu sugnaayeen isimo kale oo kasoo jeeda koonfurta dalka soomaaliya ugu horeyn waxaa madaarka kusoo dhaweeyey guddiga qabanqaabada ee shirka magaalada gobolka karkaar magaalada qardho iyadoo runtii dhacarkan fursadan meel alxamdulilaahi ilaahay raxmad ka shubay waana meesha ku arkaysaan burwaaqa ah soo dhawaada isimada ugaasyada iyo malaqyada ayaa ka mahad celiyey soo dhaweyntan ballaran ee loo sameeyey aaday magaalada qardho oo ku martay qaaday aad ayaan u ajiibnay boqorka arrimihiisa iyo soo dhaweyntiisa iyo shirka wadatashiga soomaaliyeed maadaama uu gogol soomaaliyeed uu fidiyey aad ayaan u cadeecna waana ku qanacsannaa waana kasoo qayb galnay salaam bacdigeed sida wanaagsan oo dhalo kugu yaaray annaguna aanu aad jirnan aad baan ugu faraxsanahay dhanka kale waxaa galabta magaalada qardho isna soo gaaray waas axmed taako iyo wafdi isima ah oo uu horkacayo oo kasoo kicitimay degmada caabud waaqa gobolka galgaduud guddiga qabanqaabada ayaa kusoo dhaweeyey magaalada qardho waxaa noo sharaf ah inaan kusoo dhaweyna golaha wakiilada ee somalilan ayaa maanta la horgeeyey xeerar kala duwan kuwaasi oo ay soo saxiixeen ilaa 5,000 oo qof oo ka mid a dadweynaha somalilan cabdirashiid cabdiwahaab ayaa warkani hargeysay nooga soo diray waxaa markii ugu horreysay la horkeenay golaha wakiilada somalilan mooshin ay ku saxiixan yihiin 5,000 oo shacabka reer somalilana mooshinkaasi oo ah samaynta saddex xeer oo aan hore loo horkeenin golaha wakiilada somalilan xeerarkaasi ayaa kale ah samaynta xeerka dhaqanka ee lagu hagayo dhammaanba amuuraha dhaqanka ee la xidhiirsan iyo madax dhaqameedka si aana ay isku dhexgelin bay yidhaahdeen siyaasadda iyo dhaqanku samaynta xeerka ololaha doorashada ee lagu maamulayo ololaha doorashooyinka kala duwan ee somalilan taasi oo lagu codaynayo arrimaha ay musharixiintu xaqa u leeyihiin iyo kuwa ka reeban samaynta xeerka aasaasidda komishanka qaranka la dagaalanka qabyaaladda iyo xoojinta qarannimada
komishankaasi oo shaqadiisu noqonayso inuu ka howlgalo qaab wal oo loo xakamayn karo qabyaaladda isla markaana lagu xoojinayo qarannimada. Waxaana xeerkani horkeenay aqalka golaha wakiilada Somaliland guddoomiyaha ururka Guubaabo Maxamuud Jaamac Axmed Xamdi. Waxaana halkaasi si wada jira ula hadlay islamarkaana sheegay inay ka aqbaleen xeerarkani samayntooda ay soo gudbiyeen 50,000 ee shacabka reer Somalilana. Xogeyaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle sidoo kalesna waxa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Guubaabo Maxamuud Jaamac Axmed Xamdi. Laakiin maanta halkan waxay nagu soo gudbiyeen nimanka dhallinyarada ay soo hawlay saddex xeer, waana markii ugu horreysay ee golaha yimaataan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xeerarkaasi wayna soo gaadheen. Shirgudoonkan u gudbinay xeerarku waa qaar waxay tegi doonaan golaha guurtida, qaarna waxay tegi doonaan golaha wakiilada. Waxaan isagana xeerarkaa eegi doona la taliyaha sharciga golaha. Aad bay ugu mahadsan yihiin shirgudoonkuna xeerarka ugu qabtay. Kalfadhiga dambe insha allah ayaanu jecel lahay in maxaan ku yidhahday kolley in la waafajiyo iyaga laftigoodii dadaal dheer maskax tuujin dheer ayaanu marka hore gelinay xeerka inaanu samayno abuurno. Dood badan baanu gelinay, workshop iyo fara badan baa xitaa u qabannay oo doodo la isku nimid. Kadibna saxiix ururintii baanu bilownay. Saxiix ururintani aanu bilownay waa rasmi, waa mid sharciya, waa mid accredita, waa mid wax weeyaan accuracy ah, sidoo kale wax weeyaan saxeexan oo wax weeyaan boqolkiiba boqola. Kuma jiro hal qof oo fiika, kuma jiro hal qof oo been abuura. wax weeyaan waxaan wadnay muddo 9 bilood ilaahay mahadii. Waxaanu bilownay bisha September 2015, waxaanu soo gebagabeynay bisha May 2016, 9 bilood baanu wadnay. Haddaanu doonno been abuur iyo fiik inaanu ka dhigno, maalinigu may qaateen ama gelinigu may qaatee haddaa been abuur ka dhigahay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa. Markana Jabuuti, wasiirka dowladaha cusub ee xafiiska madaxweynaha ee waddanka Jabuuti ayaa maanta booqday laanta maalgelinta iyo horumarinta u qaabilsan waddankaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkani Jabuuti naga soo diray. Wasiirka dowladaha xafiiska madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa maanta soo kormeeray laanta waddankani Jabuuti u qaabilsan maalgelinta iyo horumarka tan iyo markii xilkaasi dhowaan loo doortay. Wasiirka ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey agaasimaha guud ee laantaasi Mahdi Dharaar, waxaana wasiirka dowladaha xafiiska madaxweynaha ee waddankani Jabuuti Cali Geelle Abubakar oo soo indhaindheeyey xafiisyada kala duwan ee hay-adda maalgelinta waddankani Jabuuti. Wasiirka dowladaha xafiiska madaxweynaha Cali Geelle Abubakar ayaa mas-uuliyiinta laanta maalgelinta iyo horumarka waddankani Jabuuti u qaabilsan waxay sharaxaad ka siiyeen hay-addaasi iyo sida ay u shaqeyso iyo waxyaabaha ay qabato. Madaxii hore ee guddiga doorashooyinka waddankani Jabuuti Cali Geelle Abubakar oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi wasiirka dowladaha xafiiska madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta laanta maalgelinta waddankani Jabuuti uga mahadceliyey hawsha wanaagsan oo ay hayaan. waxa uuna sheegay wasiirku in maalgelintu ay tahay waxa waddan lagu horumarin karo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. iyadoo magaalada Beledweyne ay ka jiraan colaado iyo fatahaado webiga Shabeelle uu halkaasi ka sameynayo, ayaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo Muqdisho maanta ku kulmay waxa ay ku baaqeen in gargaar bini'aadanimo oo degdega lala gaaro dadka ku nool magaaladaasi. Zakariya Maxamuud ayaa warkani mar kale inoo faahfaahinaya. Inkastoo dadka reer Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne dadka ku nool ee la daalaa dhacayeen fatahaadii uu sameeyey webiga, ayaa haddana waxaa u sii dheeraatay colaadii ka dhex dhalatay laba ka mid a beelaha dega magaalada Beledweyne. Inta badan dadka colaada ee saameynta ku yeelata ayaa ah caruurta iyo haweenka, kuwa oo ka barakacay guryihii ku noolaayeen, hase ahaatee kumayna nabadgelin. Qaarkood haweenka ayaa dhaawacyo daran kasoo gaartay xubnaha ugu muhiimsan jirkooda. maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta shir jaraad ugu qabtay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxayna inta badan ka hadleen saameynta laga dhaxlay colaadda iyo fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Batuulo Sheekh Kaballe waa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqday in loo sameeyo gurmad maadaama dadka halkaasi ku nool waqtigan xaaladooda ay tahay mid adag. dadkii waxaa helay laba masiibo, masiibo colaadeed iyo masiibo biyo kusoo fatahay oo markii horena guryaha ku celiyay cabsidii guryaha ku celisay, daadadkiina ay ugu yimaadeen iyagoo guryaha ku jira oo ay ku qaadeen. arrintaas waa arrin cawaaqib xumo leh, waa arrin dhibaato leh, waa in arrintaas laga qaataa go'aan degdeg ah
oo dawladda Soomaaliyeed iyo shacabiga Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiin ba gurmad degdeg ah loo sameeyo dadka walaalaha ah oo ku dhibaataysan gobolka Hiiraan. Soomaaliyana maanta waxay uga bixi kartaa dhibkan isku duubni, wadajir iyo inay isu naxno. Waxaa runtii aan jeclahay inaan u baaqo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira guddi ururka haweenka qarankana uu ka tirsan yahay oo la yidhaahdo Guddiga Masiibooyinka iyo Gurmadka. Guddigaas waxay ugu baaqayaan shacabiga Soomaaliyeed meel ay joogaanba in loo soo gurmado dadka walaalahooda. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Xaliima Macalin Iikar. Waxaan rabnaa in colaadaas la joojiyo. Haddii Ilaahay yiraa walaalaheen ay hadalladeenna qaataan, annaga waxaan nahay maamooyinka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay maalin wax walba oo dhaco inaan ummadda afka iyaga iyo adinka iyaga iyo anfacadeennaba aan ku gaarsiino. Waa lagu baaba'ay dagaalkaas gabdho laga soo qaaday oo kaysanay la keenay oo ku waayaa jiray xibintii taranka oo qaxabadii markii la qalay gudihii loogu tagay iyadoo uurna leh oo saddex bilooda u tireedina uu dilaacsan yahay. Dhakhtarka wuxuu yidhi kulli kansal inaa isla saaro. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho. ciidamada booliska ee Jubbaland oo tababar uga socday maalmihii u dambeeyey magaalada Kismaayo ayaa dhoolatus maanta ku soo bandhigay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mas'uud Cabdullaahi Aadan ayaa warkani Kismaayo naga soo diray. Duleedka magaalada Kismaayo oo uu tababar uga socday ciidamada ka tirsan booliska Jubbaland ayaa lagu wadaa in dhowaan la soo gabagabeeyo. ciidamada booliska oo tababar casri ah la siiyey ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen dhoolatus ay ku soo dhaweynayaan xaflad dhowaan loo qaban doono oo lagu soo xiri doono tababarkii muddooyinkanba uga socday magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Jubbaland mudane Maxamed Warsame Darawish iyo wasiirka amniga Jubbaland mudane Cabdirashiid Xasan Nuur ayaa maanta kormeer ku tagay halka uu ciidamadani tababarka ugu socdo. ciidamada ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadka ciyaar iyo sidoo kale dhoolatus ku aadan waxyaabihii ay soo barteen. ciidamadan ayaa sidoo kale waxa ka mid ah waxa la baray ka looga hortagay rabshadaha iyo sida loola dhaqmo shacabka. ciidamada booliska ee Jubbaland ee maanta dhoolatuska soo bandhigay ayaa lagu wadaa in dhawaan tababar loo soo xiro, waxaana tababarkaasi ka soo qayb geli doona saraakiisha ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya Jubbaland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha AMISOM. Mas'uud Cabdullaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo. magaalada digdiga ayaa lagu qabtay munaasabad loogu diyaar garoobayo 25 guurada gimboodka oo la filayo in dhowaan lagu qabto deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. wariyaheena digdiga ayaa warkani halkaasii naga soo diray. labaatankii gimbood sanadkii 1983 taariikhda dalkeena Ethiopia waxay taariikh lama ilaawaan u tahay shucuubta dalkeena Ethiopia, maadaama ay tahay maalintii xukunka laga tuuray kaligitaliskii dhargiga ayna curatay Ethiopia cusub, isla markaana dalku uu qaatay nidaamka federalismka iyo dimuqraadiyadda ee lagu xaqiijinayo sinnaanta, isqadarinta, cadaaladda ee ku salaysan isjacaylka, isfahamka qarannimo, isla markaana dhidibada loo aasay dastuurka ay ku midaysan yihiin dhammaan shucuubta dalka, kaasoo damaanad qaad buuxa siiyey inay ka faa'iidaystaan xuquuqaha aasaasiga ah.
iyo kuwa dimuqraadiyadeed ee bulshada ka badan 58 milyan ee ku nool dalkeena Itoobiya. Haddaba waxaa socda kulamo fagaarayaa lagu soo dhaweynayo isla markaana lagu diyaar garoobayo xuska sanad guurada 2020-aad ee 20-ka Gimbood ee dalkeena Itoobiya iyo deegaanada uu ka kooban yahayba, iyadoo xuskan sanadkan halku dhig looga dhigay midnimadeena iyo nidaamkeena dimuqraadiyadeed ee ku salaysan kala duwanaanshaheena wuxuu saldhig u yahay dib u cirashadeena. Haddaba kulan dood cilmiyeed ah oo ku saabsan soo bandhigidda iyo ka doodidda guulaha iyo natiijooyinka laga dhaxlay rabac qarniga ee 20-kii sane la soo dhaafay ayaa ka qabsoomay howlka shirarka ee qaryan dhoodaan, iyadoo kulankan dood cilmiyeedkan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, agaasiimayaasha iyo shaqaalaha ka howlgala xafiisyada heer deegaan, iyadoo dood cilmiyeedkanna uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo warshadaha dowladda deegaanka soomaalida mudane cabdixakiin cigaal cumar oo sheegay in dood cilmiyeedkan lagu soo bandhigi doono sooyaalkii taariikheed ee uu dalkeenna Itoobiya soo maray, dhibaatooyinkii uu kala kulmay xukuumadihii boqortooyada iyo taliskii dhargiga, iyo kadib isbeddelka horumarneed ee curashada Itoobiyada cusub, waxyaabaha qabsoomay, caqabadihii jiray, hannaankii loo xalliyey, natiijada la gaaray, iyo maanta halka aan joogno ee rubac qarnigan ee ku astaysan sanad guurada 2020-aad ee 20-ka Gimbood. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu tilmaamay bilicda dood cilmiyeedkan iyo waxyaabaha uu ku qotobo. Waana muhiimkeenu kulli wuxuu ku saabsanaa muunaan saaka qoraal laga diyaariyey halgankii iyo geed socodkii rubaca qarniga ee albaabada loogu laabay cutubkii jaanwareerka lana furay cutubkii kobaxa rubaca qarniga waxa weeyaan 2020-ka sane ay ka soo wareegtay Gimbood 2020-keega ee aan xoosi doono bisha 2020-keeda. Sidoo kale mudane cabdixakiin cigaal cumar madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo warshadaha dowladda deegaanka soomaalida ayaa xusay in Itoobiyada cusub ay keentay dastuurkii la sameeyey kaasoo ku salaysan nidaamka federaalizmka. Itoobiyada cusub ee ethnic federaalizmka ku salaysan dastuurkii la sameeyey ayaa keenay inaan 2020-ka sano ee rubuc qarniga ah lagu soo gaaray, iyadoo horumar la gaaray, nabadgelyana la gaaray, meel la hiigsanayo inay jirto oo muuqata oo Itoobiya ada cusub la rabo inay gasho wadamada dhaqaaluhu ugu dhexdhexaadka yahay. Gabagabadiina waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in nidaamka 2020-ka sane ee dalka ka hana qaaday uu keenay in uu sima dhammaanba xuquuqaha qoomiyadaha dalkeena Itoobiya. Nidaamka haddaba 2020-ka sane ee nusqarniga ka jiray waddanka Itoobiya wuxuu keenay ku hoos loo dhigayey ku aan loo aqoonsanayn Itoobiyaan iyo ku la xaqirayayba inay sinaadaan ay meel mida isku yimaadiin. Sidoo kale dood cilmiyeedkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulihii iyo natiijooyinkii salka loo dhigay ee uu dalku ku tallaabsaday 2020-kii sano ay yihiin miraha wanaagsan ee ka dhashay shaqooyinka la qabtay 2020-ka Gimbood ee horumarka maanta lagu naaloonayo. Geestooda qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shaqaalihii ka soo qayb galay dood cilmiyeedkan lagu soo bandhigayay miraha horumarneed ee laga dhaxlay sanad guurada 2020-aad ee 20-ka Gimbood oo fikirkooda ka dhiibtay kulankan dood cilmiyeedka ah ayaa halkaasi ka xusay in dhalashada Itoobiyada cusub ee horseeday in dalka ay ka hana qaado nidaam dimuqraadiyadeed cadaalad ee si siman uga wada faa'idaysiga xuquuqaha dastuuriga ah ee dhammaanba qoomiyadaha dalka iyo muhiimadda uu leeyahay nidaamka federaalizmka ee dalku qaatay ee ku salaysan dowladda horumarneed isla markaan nidaamkan uu yahay mid dalkeena Itoobiya dhaxalsiiyey horumar maanta jira. Gimbood hayaa runtii waa nidaam cadaali ah oo xuquuqdii shucuubaha dalka Itoobiya simay oo qoomiyad walba dastuurka markii la sameynayey dee maslaxadeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteedii iyo wax kasta oo deegaankeeda maslaxad u ah dastuurka way ku hubsatay, waana tamida maanta keentay in deegaanadii hadda ka hor nagu tilmaami jiray inaynu ka mid nahay deegaanada dib u dhacay inay maanta tomokro deegaankeenu soo doontaan waa mida keentay oo awooddeennii fulineed kor u qaaday weeyaan. Yaa Itoobiyadii hore iyo Itoobiyada maanta maxay ku kala duwan tahay? Taas iyadu jawaab dheer uma baahna. Anigu waxaan u arkaa inay tahay habeen iyo maalin, habeen iyo maalinna meel uma wada mari karaan. Gabagabadii kulankan dood cilmiyeedka ah ayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalihii ka soo qayb galay waxay halkaasi ku iibsadeen bondhiga biyaxireenka webiga. Waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho ku sheegay inaanay jirin cid beeshooda ku matalaysa shirka maamulka lagu sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee gogoshiisu ay taallo magaalada Jowhar. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo eegaya. Mid ka mid a beelaha dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in aanan jirin cid wakiilka oo ka qayb galaysa shirka Jowhar ka soconaya ee maamul u samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
nabadoono iyo wax garad beeshaasi ka soo jeeda ayaa warmurtiyeed ay ku cadeynayaan arintaasi jeediyay. War saxaafadeedkooda ayay ku cadeeyeen in aanan jirin ugaas beesha wakiilka oo matalaya shirka labada gobol ee ka soconaya magaalada Jowhar. waxaan halkan ku cadeynaynaa in kadib geeridii ku timid Wabar Axmed, Wabar Cabdi, Wabar Maxamed, Allahu naxariiste, bishii December 24-keedii 2015-kii ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho aysan jirin cid ay beesha u caleema saaratay wabarkii beesha oo bedeli lahaa wabarkaa geeriyooday. Sidoo kale ma jirto cid ay wakiilatay oo ay beeshu ku tashatay. Sidaa darteed waa ay ka maqan tahay shirka Jowhar ka socda ee lagu dhisayo maamulka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe. waxaan si adag u sheegaynaa in Islaam Maxamed Wabar Axmed uusan matalin kana dhaga adeegay inuu joojiyo kala qaybinta beesha dhexdeeda iyo in uu u hoggaansamo talada beesha. mana jirto sheegashada uu sheegtay wakiilka wabarka cid wakiilatayna ma jirto beled iyo baadiyo. arrintaas waxaan gaarsiinaynaa cid walba oo ay qusayso si aan loogu kadsoomin dad aan matalin beesha inay horkacaan. go'aan walba oo ka soo baxa shirkaas ma ahan mid quseeya beesha, waana arrin ay u dhan yihiin odayaasha dhaqanka ee beesha. sidoo kale beesha waxa ay leedahay dhaqan soo jireen ah oo ku dhisan wadatashi iyo istixgelin. waxaana u sheegaynaa cid walba oo ay quseyso arrintani in uu socdo dhaqan aad u foolxun oo la doonayo in wabar lagu duubo hoteelada Muqdisho, taas oo meel ka dhac u ah dhaqanka beesha. xubnaha kale ee waxgaradka beesha ee ka qayb galay kulanka ayaa go'aanka ay gaareen waxgaradka dhaqanka beeshooda ee shirka Jowhar ku salaysan soo dhaweeyey in laga daayo beesha kala qaybinteeda oo laga shaqeeyo sidii beesha laysugu ururi lahaa, sidii laysugu dumi lahaa marxalad kala guuraha lagu jiraa, kala qoqobnaanta iyo kala qaybinta in laga baxo. waa codsanaynaa waxaana jecelnahay in loo dhaganugulaado haddaan nahay odayaashii beesha. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okay, Universal TV, magaalada Muqdisho. xaflad lagu soo bandhigayay bugaag ay qoreen qaar ka mid ah gabdhaha aqalinleyda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani Garowe naga soo diray. xafladan bandhiga buugaagta gabdhaha qalinleyda Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah aqoonyahanno, macalimiin, ardayda dugsiyada sare, kuwa jaamacadaha, dadka saaxiibada dhowla ah waxbarashada, iyo qaybaha kale ee bulshada rayidka ku dhaqan magaalada Garowe. xafladan ayaa waxay ahayd sidoo kale mid lagu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka gabdhaha qalinleyda ee Puntland. Sahra Axmed Kooshin oo ka mid a gabdhaha qalinleyda Puntland islamarkaana qayb ka mid a buugaagtii ay qortay lagu soo bandhigay madashan waxay sharaxaad kooban ay ka bixisay ahmiyadda ay talabadani leedahay. saddex sababood ayaa loo qabanaya xafladan. marka ugu horeysa inaan dabaaldegno anniversary-ga labada sano idina soo bandhigna maxkamadkeeni. marka labaad membarskeena ururka buugta ay qoreen inay soo bandhigaan ilaa 7 gabood ba maanta buug ay qoreen soo bandhigaya. iyo ugu dambeyn haweenka Soomaaliyeed ee aragtidooda, dareenkooda iyo fikirkooda ay ku muujiyaan qoraalna waa muhiim. ururka buwa Puntland Women Rights Association gabdho badan oo isu tagay baa aasaasay. Aasha Gelle Diriye, wasiiradii hore ee haweenka Puntland islamarkaana ka mid a gabdhaha qalinleyda Puntland, qayb ka mid a buugaag ay qortay xafladan ay ku soo bandhigtay, waxay ka hadashay xilligan ahmiyadda ay leedahay in buug la qoro. marka waxa waaye buug haddii aansan jiri lahayn ama wax la qor haddaysan jiri lahayn inay maanta aysan nolol jirteen, taas macnaha aad ogtihiin inaad sii xasuusiyo. muxuu ahaayey midda kale oo waxa weeye haddaan tusaale kasoo qaadano, wadanba wadanka uu ka horumarsan yahay waa wadanka wax ka wax qorid badan yahay. waad ogtihiin markaanu muxuu dunidaas horumartay aan kasoo tagno, wadamada ugu wax qorista badan oo lagu xisaabtamo sanadkii intee buug baa soo baxday waxaa ka mid a qaahiraa ka mid ah.
أسلي أحمد محمد أو كمدة حبناها أورك قبلها قليل ليدا بنتلان أياسي كوبان قيبها ددوينها الصوماليات أغو الشرح ذي سببها ددك قراياشا أغو ديران أيان إن بوغاك تأي قران مركاسي أن أوري قلنا أخرسك أردد شام عدها أردد دكسية دهوسي أردد دكسية ده والدين تا قفكستو أو وح أخريا إنو أخريو وآخرس كلا بديو وحن كلو ديري قلنا إنا وأنو إن شاء الله قرشان نو جرتا إنا أنو سو صارنو جرايد أما جورنال كو قرن أفك سوماليغا أو أسبوع لا أو بشي صباح أفر غور سي أنو ديري قلنا آخرس كا داد كان وحنو كعد سنين إن وحلا آخريو هيا شاي تلا بدا سو بندقيد دبوغاك تان وحي نقونا إسا متسيوين او ديري قلنا إسا أرديد كام معدها إيا كوة دوكسية دا سري كوة سو كو ديرينا إيا إن أي تاريخ دا dhaqanka iyo sooyaalka dalkeena Soomaaliyeed ay wax badan ay ka qoraan Umar Soomane Universal TV Growe Isku duwaha waxbarashada gobolka Salaal ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeeyay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2015-2016 ee ardayda wax ka barata gobolkaasi Cabdi Samad Maxamed ayaa warkani inoo soo diray iyadoo ay ku beegnayd maanta sanad dugsiyeedka 2015-2016 ee dugsiga hoose dhexe ee degmada Xarad ayaa maanta waxa ka dhacday munaasabad ballaaran oo imtixaanka dugsigaasi loogu shaqsheeyay ardayda wax ka barata dugsigaasi munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda ay wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe ee degmada Xarad isku duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salaal mudane Cabdi Wahaab Cabdullaahi xad gudoomiye ku xigeenka degmada Xarad Mustafa Cali Dambeel iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmadani Xarad Faisal Xaashin Riyale munaasabadan ayaa hadalla waxa ka jeediyay masuuliyiinta badan oo ka mid yahay isku duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salaal mudane Cabdi Wahaab Cabdullaahi xad iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Xarad Faisal Xaashin Riyale ayadoo halkaasii lagu gudoonsiyay bilad sharafyo iyo jaisadooyin u mutaystay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Xarad mudane Faisal Xaashin Riyale muddadii koobnayd uu maamulaha waxqabad ka ballaaran uu ka geystay dugsiga hoose dhexe ee degmadani Xarad marka koowaad waxaan salaamayaa bulshadan ka soo qayb galtay sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee ka yaala degmada Xarad Cabdullaahi Boorle mudane marka dhaha waxaan leeyahay dugsigeenu wuxuu noqday dugsi caana sanado markuu ka dambeeyo xafladaan ka soo qayb galnaba sidii hore way ka soo dhaqdhaqaa fiican tahay kaaraa waalbikaa waxaas gala macalimiinta iyo maamulka dugsiga waxaan jecelay inaan ku bilaabo magaca ilaahay bismillaahi raxmaani raxiim oo arrintan har iyo habeen ka seexan oo ballanqaadkii wasiirka daba joogay oo step by step la socday isku duwoona goobjoog buu yahay labadoodaba aad iyo aad aan u mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hal malin ayaa ku jiraa isbay gaaray alcaas badan oo weyna haysaa marka aan dhimboona ayaa kelmado fara badan oo aan halkan ku gudan soo diyaariyey waxaan idilaahay horumarka waxa lagu gaari karaa dadaal badan oo la sameeyey iyo kan imikaas gacanta ku haystaan oo aadiina miisa si wanaagsan baan duwashay dugsiyaal xariira Xuseen Maxamed Cabdullaahi TV Universal xariira markana gaarisa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo booqasho ku jooga gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa xariga ka jiray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyay magaalada Garissa kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhismaha waddo isku xireysa Garissa iyo Mandera waxaana mashaariicdan la filayaa inay ka faa'iideystaan dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya wariyaha Zamzam Cabdikariin ayaa warkani Garissa inaga soo dirtay madaxweynaha dalka Mr. Uhuru Kenyatta Mungai oo baryihii dambe socod ku marayay saddexda county ee gobolkii Waqooyi Bari Wajeer Garissa iyo Mandera ayaa waxa uu xariga ka jaray mashruucyo ay samaysay dawladdiisa
uhuru kenyatta mungai ayaa waxa uu xariga ka jiray wadada isku xirta gaarisa mandheer iyo wajeer sidoo kale waxa uu dhagax dhigay jaamacadda guriyo cusub oo lagu darayo uhuru kenyatta mungai ayaa waxa uu xariga ka jiray countiga garissa shirkadda quwadda korontada ee dalka uhuru ayaa sheegay in la gaarsiin doono degmooyinka countiga oo shirkadani ay ka faa'iideysan doonaan dadaad u tira badan sidoo sheegay William Ruto waxaa xariga ka jarnay mashruuc koronto taasoo dadka reer Garissa wax badan ka saacidi doonta tani waa adeeg joogta ah oo xoog leh waana adeeg raqiis sidoo kale uhuru kenyatta mungai waxa uu ka hadlay sharciga iyo kibandhaha ayaa waxaa baryihii dambe ka mudaharaadayay dhalinyarada u dhalatay gobolka waqooyi bari kuwaasoo sheegay in aysan haysan kibandhe waxaa jira dhalinyaro u dhalatay gobolka waqooyi bari oo heeryaha qaxootiga ku jira uhuru kenyatta mungai ayaa ka hadlay arrintaasi tunaendelea mwaka rudi mwaka enda mwaka rudi mwaka enda waxaa soo noqnoqotay in markasta aan ka hadalno sharciga waxaan idin sheegayaa sharciga ma aha wax aan dadka ugu deeqno waa xaq uu leeyahay qof kasta oo kenyaan ah oo gaare da'da lagu goosto sharciga waxaan idin xaqiijinayaa in arrinkan xalkama dambaysa laga gaari doono si aan u sugno ammaanka kuwa soomaalida ah iyo kuwa kenyaankaba tutafute njia ile ambaye tutahakikisha ya kwamba tumeweza kuleta suluhu ya hii maneno sida oo kale siyaasiyiinta gobolka waqooyi bari ayaa madaxweynaha u sheegay caqabadaha haysta shacabkooda sheekada waxaa weeye ninkii la yidhi gabadhiiyow waxaa li hooyooyinka gabadha ama hooyada waxay u jeceshahay markii la yidhaahdo wiilka aad dabad ku wata aabbihii weelka saas ma wadaadkan wuxuu jecel yahay markii la yidhaahdo qur-aanka aada akhrisa waa lagu bogsaday somo annaga waxaan u malaynaynaa adduunku waxaan u jecel nahay ninkii horumar loo keeno ina kenyaatana horumar loo keenay iyo ina ruuto soma lidiin markaasa ma jiro marka waxaa rabaa annaka ninki waddan loo keeno ninki noo keeno hospitaal ninki nabadgelyada mashumaa raistuna kushukuru kwa ambasada swaleh Samsam Cabdi Kariin, Universal TV, Garissa. Munaasabada ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Cabuduwaaq laguna furayay in cisbitaal laga hirgeliyay degmadaasi ayaa maanta ka dhacday isla magaaladaasi Cabuduwaaq. Mahad Xasan Diini ayaa warkan inoo faafay. Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay degmada Cabuduwaaq oo ka tirsan gobol Galgaduud ay sameynaysay horokac dhanka caafimaadka ah ayaa haddana waxaa socda qorshayaasha iyo weliba barnaamijyada lagu doonayo soo kabista iyo weliba dib u soo noolaynta adeegyada caafimaad iyo isbitaalada laga hirgelinayay gudaha degmada Cabuduwaaq. Isbitaalka Amaana oo ka mid ah isbitaalada ku yaala degmada Cabuduwaaq sidoo kalena in muddo ah ku dayacnaa isla markaana albaabada isugu laabnaayeen ayaa maanta dib u noolayn iyo weliba dib u furis lagu sameeyay kadib markii munaasabad loo qabtay isbitaalkaasi lagu dayactirayo ururka dhalinyarada la magacaabay tala wadaag iyo sidoo kale qaar ka mid ah qurbujoogta dalka dibadda soo iskaashanaya ayaa si wada jira isaga kaashaday qaabka iyo weliba habkii u hirgelin lahaa isbitaalkani. Wasaaradda dowladda Soomaaliya ee wasaaradda caafimaadka waxaa ka dhisan magaalada Cabuduwaaq hal isbitaal, halkaa isbitaal oo IMC ay hoos tagto wasaaradda dowladda. Kuma filna IMC iyo cibaado hospital, kuma filna Cabuduwaaq. Tan hirgelinta isbitaalka waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood inay ka qayb qaataan oo contribution ku baxsaan dadkuna ayaka wax qabsada. Iska wax qabso shilinka adigu aad haysatid ku dhawey ehelkaada iyo caafimaadkaada iyo adiga noloshaada markaad contribution ka bixisid isbitaalku waa iska hayaa badanyahay dadku maanta ku noola jooga hal isbitaal iyo laba isbitaal iyo saddex isbitaal midna ma celin karto maadaama marka aanu aragnay annaguna aan baahayn qolaynkii ka shaqaynayay oo macnaha isbitaalada sida qaasta ugu dundaloolay haddana waxaan aragnay inaan hal isbitaal ama laba isbitaal ama saddex isbitaal uusan waxba qaban karin inaan marka kan u istaagno maadaama uu dhisan yahay oo walaalahan ay ku tabarruceen inay dhisaan oo ay bulshada u muujiyaan inaan u istaagno qayladhaan oo nidhaahno war waxa nalala qabto oo waxa nalala qabta aan nidhaahno cid kasta oo waxaan u sheegaynaa muslim ah waxaan u jeedinayaa baaq amaana filliif iyo dadkii dhisay markii hore waad ilowdeen isbitaalkii aad dhisteen qaymihii iyo maalgelinta aad ku samayseenna waa khasaaro
وحن كعو سرينا إن الحولي هي اللملاب وعقبت أتكي ستان هايلها الدون كنا ودغل بحيانا سيدي وهريبا أدقوت اللودان أدقوت اللودان ماد حسن ديني تلفشك عالم غير ويرسل عبدواغ دولتا ودنكا أفغانستان أي حقيقي سيد دلكا هقاميه أوركا طالبان ملا أختر منصور kaasi oo la sheegayo in lagu dilay duqeyn naxirka oo ay sameeyeen diyaaradaha aan cidna wadin ee dawladda Mareykanka warar laga helay sirdoonka waddanka Afghanistan ayaa waxa ay sheegayaan dilka hoggaamiyihii ururka Taliban Mullah Akhtar Mansur kaasi oo la dilay xilli uu marayay Koonfurbari waddankaasi Pakistan gaar ahaan deegaan ku dhow xuduuda waddankaasi Afghanistan waxaana la sheegay inuu qof kale la socday marka la duqeynayay gaari uu saarnaa xogeyaha Mareykanka John Kerry oo ku sugan Myanmar ayaa sheegay inuu jiro weerarka lagu qaaday hoggaamiyihii ururka Taliban Mullah Akhtar Mansur waxaa la sheegayaa in dilka hoggaamiyahaasi ay saameyn ku yeelan doonto ururkaasi Taliban waxaa war Mareykanka ka soo baxay gaar ahaan aqalka cad sidoo kale lagu sheegay in uu qatar ku ahaa hoggaamiyahaasi danaha Mareykanka guud ahaan warkii caalamka oo ka daawanaysa TV-ga Universal daawadeyaal waa naginta tan intaan warkan mid la mid ah kulmi doona waxa idinkaga tageynaa sidaasi nabadgelyo wa billahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.